waxaan taagannahay hadda dekeddii garacad halkii ay ka socotay ayaan aad taagannahay markan. Runtii farxaana waxaan aad ugu faraxsanahay galabtii halkan inaan isugu nabaado iyadoo ay socoto shaqo aad u dhexaad leh. Awal waxaan moodaynay anuga haddaan galabta imid, markii hore waxaan moodayay shaqadu inay ka socoto xagga birig oo weliba aan badda maaragtay loo dhaadhicin. Hadda galabta waxaan aad ugu faraxsanahay haddaan imid. sidaad u jeedaan maanta waxaan joognaa xeebtii garacad. Meeshaan aad u jeedaan oo naga dambayso waa waddadii la sameynayay ee badda lugaha la gelisay. Saad aragtaan ama aad shaqada ka socoto hadda u jeedaan, waxaad arkaysaan in waddadii garacad dekedda garacad ay bartamaha u istaagtay, islamarkaasna ay baabuurtii weli shaqada ka wadaan. Dabayl badan baa dhacaysa, haddiina na maqlayn. Waa waddadii lagu ridi lahaa qaabkii loo bilaabi lahaa dekedda. Halkanna waa meeshii noqon lahayd dekedda hadduu eebba yidhaahdo ay shaqadu sida rasmiga uga bilaaban lahayd. Waxaan idin kala soo hadlaynaa xeebtii garacad oo ay shaqo adagay ka socoto badda qarkeedii biyahana waddada afka loo geliyey.